een waxa ku guda jirnaa daawada barnaamijka xisaab badan leh ee tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan ku tartamay ganacsiga kala duwan waa barnaamij sanadka si joogta ah u qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank waxaan u mahadnaqnaa idka soo barnaamijkan si toos ah u socotay ama taxana u socotay bisha barakaysan ee Rabadaanta waxaan si gaar ah ugu mahadnaqay bulshada madasha ku sugan ee ganacsatada iyo taageerayaasha isugu jira een waxaan jeclayn halkan igula soo dhaweeyaan kooxda la yiraahdo Moomin Touch waxaan jeclayn saaxiib igula soo dhaweeyaan Moomin Touch oo soo dhaweeynaya Madhuway een halkan waxa fadhiya dadweynaha tiro badan xubnaha gudiga barnaamijka kala saaraysay ee barnaamijka Premier Bank ee tartanka laburka garaasiga hore muula socotay ha wala socon jiray haye maxaa ku xisay galay waxa aad ku xisaynaysaa aad ka aragtay intii barnaamijka saa daawanaysay maxaa kamidaa wallahi barnaamijku waa barnaamij dhalinyarta wax badan taray dayn badan baan islahayn anagu ideyadii waan ka soo gudubnay goorma fursad la idin siinay markii hore waxaan ba ku tirtamay jiruun arday jaamacadeed oo idey wada laakiin maanta hadii la soo gaadhay inkii wax abuuray waxaan u arkaa mid guul laga gaadhay barnaamijka laftigiisa aad baad u mahadsantahay waxaan ku rajaynayaa inaad insha Allah aad igii inta kale kula socotaa baad guuleysataan een waxaad haysataa waxaan ku bilaabi doonaa magacaaga horta sheegi doontaa bulshada isbari doontaa iyo gobolka aad ka socoto sifiyaa magacaygu waa Cabdiraxmaan Muumin waxaan ka socdaa business ka Muumin Technology kulay business kaygu sidaad hore u sheegteen marowda jeex buu ka aasaasay laakiin waxaan matalaya anigu gobollo kale aan gaarsiiyay business ka oo markaa waxa region iska qaaraan branches ka furay baa jira waxa kuwaana haday naga maqayn ana markaa business kii ku matalaya insha Allah waa tahay aad baan ku soo dhaweynayaa waan ku habalyeynayaa waxaan jeclaa adiga xubnaha gudiga inaan idin kala baxo 5 daqiiqo aad haysataa remote kaga soo qabsan doontaa waxaad ka gaarsiin doontaa fursad ah inaad 5 daqiiqo bulshada kula wadaagto barnaamijkaaga naga iibiso okay sida magaca ku xusan Moomin Technology waa shirkad ka shaqeysa adeegyada technology-ga iyo tababarada xirfadaha technology-ga waxaan aasaasnay 2019kii bishii May waxaanan u aasaasnay baahi jirtay inaanu daboolno oo aan halkan ku xusi doono problemka shirkadu markay bilaabantay saasay ku bilaabantay waa kursiga iyo miiskan ku fadhiyo iyo salaanka waa from honor to salaam caad markan ka baxay waxaan ahaa honor hadana suuqa dhexdiisa salaam baan qaatay markaa hadii jiro honor salaam qaatay he will be my best friend insha Allah problem kan xalinayna waxa kamid markii caad aan ku jirnay waxaan arki jiray manual system kan business kan ku shaqeynayo oo ka qaata time badan bakhaar badar ka salaam gooniyo shan isho xisaab xidhib ku jira war dunida technology ay marasa ayar bad albaab ka go front xidaysa markaa nidaamkan manual ka sideen digitalize uga dhigna ama computerized taas waa problem problem kala aadan ugu kalifeen aan business kan abuurnaa wuxuu ahaa markan wadooyinka maray waxaan arki jiray niman bangaaliya oo technicalka inaga haysta yaani dhalinyartii jaamacado lagu hayo cirib oo xirfadii la siinayo dad kale sideed markaa dad la tartami kara kuwan oo xirfadan buuxin kara ama shaqadan qaban kara aad u soo saartan problem kaas u ahaa markaa saddex sano kadib waxaanu solution ka dhignay bal horta inaanu database u sameyno kuwii manual-ka ahaa u sameyno computerized accounting technical service fulina sida CC camera iyo fingerprint-ki soona saarno 500 oo dhalinyaro inaan tababarnay oo nagula shaqeeya dhammaan xirfadaha camerada haday tahay digital advertisement ka taytay halkana tusaalan walba caawin oo fadhiya ardayda qaar kamid way fadhiyaan aniga laftiga challenge bay igu ahayd markii ugu horeysay business ka abuuray magaalada bay ka baatay camerada iyo wixii fingerprint-ki markaan xidhay waxaan isiri waxaad u baahan tahay cid kula shaqeysa markaan nimankii la tartamay baa magaalada ay ku jiray ajaanibta markaa inaan training bilaabo anigu aan soo saara cidii markaa kadibna internship aan siiyay ila shaqeeyaan ayaa markaa aan ku tababaray dhalinyarta market adaptation-ka sidii aan ku soo qalayday wuxuu ahaa word of mouth lacag ma aanan haysanay dadka markii hore waan la hadlaynay social media-ha oo promotion sameyn jirnay partnership shirkadaha naga yar awoodda weyn leh markaa suuqa ku jiray inaan la yar kaashano wixii naga xumaada iyo promotion and deals competitors-ka igu waa sahalta GTS kuwaas horta waan ka jaban oo berigii hore shan sano ka hor CC camera-du ma arki jirin shirkad weyn u baa xiran jirtay imika booshariga ama dukaanka xaafadina ku yaala camera-du way ku xirantay waa wax aanu sameynay oo dhalinyartii abadnay aan soo saarnay baad sameysay soo kale waxaan leenahay qayb online wooga oo in qofkii adeegii aanu qabanay haduu burco ahaa anagoo Hargeysa joognaa hadii problemki yimaado inaan xalin karno marka geography-ga kuwa laftigooda waanu ka dheereynaayo kuwa magaalada Hargeysa qaar ku baysgareysiin laakiin anagu waxaan isku daynay inaan gobollada qaar gaari karno competitive advantage waxa kamid ah source of employee baan sameysanay anagu markaan shaqaale doonayno company-gayga ma haysiyo 500 dhalinyartan tababaray oo qaarkood experience leeyeen on internship siiyay uun baan dib ugu la soo dhex baxaa affordability-ga waanu ka jabannahay saan idin sheegay
feedback collection team baan leenahay ninkii adeega aanu fulinay dib baan ugu noqonaa geographic area na agencies baan ku leenahay meelaha qaar oo halka wax kamid branch key berbera iyo branch jigjiga aanu ka furnay labada branch baan imka sameeyday market size ka iyagu sidaanu ka helnay chamber of commerce ka iyo dawladda hoose 22,000 oo ganacsi ba loo diwaan gashan bay raadeen Hargeysa marka sanadkii 2018 ganacsi baan u adeegnay sanadkii 2019 3,000 oo ganacsi in ka badan ba client noo ay imka waxaanan toobarnay 500 oo dhalinyaro ah oo magaalada Hargeysa iyo gobolada ba kala tagay markii training ka ay qaateen customer kaygu waa ka dawladda kamida wasaaradda tiknoolajiyada dabshiil bank ba kamida haas petroleum ba kamida jaamacadaha alfa kamida nrc ba kamida hargeysa group of hospital ba kamida adeeg fulin madaarada kan hargeysa kan berbera waanu ka fulinay adeegyo tiknoolajiyadeed oo sida cc camera iyo fingerprint ba leh aan tani waa tii qaabkii aan soo diyaarinay lacagta investment aan doonayno bal waxaan ku qabanno problem bay markii hore naga ahayd inaan xalino oo ah bal inaanu shaqaale heli karno waxaan ku shaqeeyay laakiin markii dambe waxay noqotay ba in dhalinyarta jaamacadu u baahan yihiin marka waxaan isna qaybta investment ka dhalinyarta lagu celinayo si ay ugu shaqeeystaan waxaan inaan balaadhino marka qaybta training academy gan doonaa inaan balaadhino this is last style wa team kayagi kaasi the last one kambari wuxuu marayaa imka inuu baabuur iyo wax leeyahay uu ku gaarsiiyo dadka adeeg service kiisa markaas thank you adbal ma santahay moment touch oo kan balayna waqti ay ka faa'iideysatay een waxa ku rajaynayaa inaad dib u fiican ka heli doonto halka xubnihii gudiga halka fadhiya aad baa u dhawahay intee aad hadlaysay waxa laga yaabaa daldalooyin badan inuu kugu soo baxaan marka nimankana seeshaan si fiican aad ka faa'iideysan doonto su'aalaha aad ka jawaabi doonto waxa idinka laba hayaa adiga iyo xubnaha gudiga gudoomiyaha barnaamijka Xabsi Cumar ayaan ku soo dhaweynayaa adiga iyo tiimkaaguba waxyaabaha la iska qiimeeyay waqtiga ka mid ah bulshadeennuna meelaha ay aadka ugu liidato waqtigaa ka mid a marka in 5 daqiiqe lagu siiyey weliba aad 25 sekond reebto waa arrin runtii aad ku mudan tahay macalimiintan dabcan idiin kala baxaya su-aalahooday israacsan doonaan jawaabahaaguna waxay qeyb ka noqon doonaan qiimeynta ay samayn doonaan haddii ilaahay yidhaahdo macalin cabdikariim baan ka bilaabi doonaa soo dhawo cabdikariim bismillahi raxmaan raxiim muumin technology teamka aad baan idiin hambalyeynayaa technologygu dee waa xilligan aynu joogno dee waa industry-ga ugu culus adduunka ciddii markaa hesha fikrad ganacsi oo maaragtay technology ku dhisan waxaa suurtagala inay dee guul samayso marka waana u da' yartiin marka waan idin hambalyeynayaa runtii ganacsi bilowa weeye laakiin haddana ay rajo muuqato iyo maaragtay inaad progress xoogaa samayseen su-aaluhuna way badan karaan laydi weydiin karaa caawo sababtoo ade waa tartamaysaan marka in laydi kala saaro weeye ka laba su-aaladu baan kusoo koobayaa laba qodob baan su-aashayda ka dhigayaa dakhliga gudeyda soo galaya iyo kharashaadka iyo wixii markaa soo hadhay ani dakhliga kusoo galay marka hore idin soo galay bille mise sanad leh bille bille waxaan shaqaynaa marka serviceka la eegayo $2,000 baana soo galay ilaa 1,500 inta u dhexaysa qayb kale waxaa jirta trainina 30 arday baan bishii tababarnay oo aan soo saarnay ilaa 30 arday ardaygiina waxaanu ka qaadnaa lacag $2,500 oo technical baan markaa businesskiina oo dhan baan anugu ka hadlayay marka serviceka adigu 1,500 ilaa 2,000 baa naga soo gala trainingkana $750 marka kharashaadkuna kharashaad badan ma galno waxaan galnaa $700 oo ah kirada inaan beerminano xafiiska receptionka ah inaan digital marketina iyo wixii kale clinicskii iyo waxyaabahaas marka one room baan dee ku jirnaayo kira badan ma bixino marka suuqa la eegayo intaasun baa naga baxday haddii maalgelin aad heli lahayd businesskiinu ama ganacsigiinu xaguu ka kori lahaa siduu u kori lahaa halkan iminka aanu u nimida inaanu kobcina aan doonayna horta serviskeygu isku filayn hadday tahay qalab technical aan ku shaqeyno hadday tahay employee aanu samaynay hadday tahay asadkii dhalinyarta iyo qalabkii iyo baabuurkii iyo wixii meeshaan doonna wax weeye inaanu ka aragnay inaan dalkana wax ugu tari karno annagana waxna tari kartaa waa inaan soo saarno dad xirfadan ku shaqaysta oo dhalinyarta jaamacada marka qaybtii training centerkaan u baahannahay goob sidan oo kale hoola oo dee qalabkeedii u dhammaystiray haddii kamaradii laysku tababarayay fingerprintkii laysku tababarayay
مرايدي ويني دلك حري أدو شورم أنا كوه عند الجرين كرناين أنا صوص عارنا دب وحنا نقوله شو فيش كوه وين كبر جو يسوي بدلو ترينين ماي سنتر ترينين كوه وقايب بان كوه ديبارمن ما أنا بسيرفيس كمان قدنا لكن سيرفيس كي بان مركز تو صيب بلاده ما دار ردان كشقي نبا كوه كونتون كمردود بان كاركود كفولي تلا باتن دل يرابن كسي ديني إلى شقيين كلا باتن كم حي يصير شقال أنا بحنا ميل هذا أنا لا صباح وين ترين كريا إنترشيب بان سيا وسيرفيس كي بان كوه ترى حاجة نتان كصوص عارو يعني حاجة نرفعية طب إنه ثيبة عاوزة مركز دل يرتي كبدن بندوني أنا صوص عارو لما كشان تم بقوله أنا صوص عاري قار أنا جوا إلى شقيين قارنا كمبنية بق هاير كريا وكمبنية ذا نادر كان سي سي كاميرا نحنا أرديد قاربة أرديد قاربة كشقيسة قارنا إسكود بيجوش قيسة أنا وو individual بيلعب جوسي عليا نديك أنا كم يجي جوسي عليا لكن ماركتين بيجي جوسي كان بيزنس كأو حقول عقد كسمينة يا قلت أتذكر ترين غريسي وا أوكي حاجة تلكي بعد عاوزي وا سيونكس لكن سيدادو سمينة زبيز ماركت وحشرة أذيك اللي يرتو ماركة لقط فبراء أنا قبل كرينا شركة أي كلاس أنا كنكرا أنا قلنا الشركة دي أنا كلاح لينو وحكم بدأ رسالة كمرة ده هكلا الكمرة دي هي سكيورتي قال لي تبين كرا marka wax ciid qabta ma haya anagu company-ga Hikvision baan xiriir la sameeyay email baa la diraa labaatan kamarood baan anagu reset gareen karnaa marka wax iyagu ay filin karaan anagii bay marketing-ka aanu ugu yimid galayrti laftigii suuqa aanu galinay ayaa hawsha anaga nagu la soo noqonaya way aad iyo aad baad maasan tahay in waxa moomin technology fam iyo abdirahmaan waan idin bogaadinaya waan idin duceynaynaa ilaahay inuu idin fudayo business-ka tartankuna waa iska maaragtay caadadiisa waxay tahay in ama la guuleysto ama la guuleysan waayo marka aanad si wado waan ku sii dhigri gelin adiga tiimkaaga in su'aashida koowaad waxay tahay business ka sidee buu u kori karaa intee buu lekaan karaa macmiilka tusaale ahaan oo kale aad rajaynayso in the coming 3 years yani business kaagu haddaad tagto 2027 oo kale tusaale ahaan waxaan ka weeg ayuu noqonaya sidaad imi customer growth-kiiga ka arkayseen saddexdii sano ee u dambeeyay way isbedelayeen oo de maalina waxa jirtay 400 inaad adeegay maanta 3000 ganacsiyo client aan leey laba sano gudahood imi waxaan rajaynayaa biskaygu intaan u shan sano gaarin bilkoobiya 20 kun ganacsiyo u diwaan gashan chamber of commerce-kii Hargeysa inaan gaado laakiin mustaqbalka waxaan ka leeyahay waxa weeyaan inaan saddex branch ama saddex different oo category oo technology kala xidhiidhay inaan ka dhigo shirkada inaan ka dhigo qayb iibinaysa product imi ka product waan iibsanaa service provider iyo training baan laakiin waxaan client u ahayd inaan supplier waan source ki ka qaato waxa hadduna inaan isku filnaasho business ka ITO dhanka gaadno shirkadan ay qalabkan way ka iibinaysa haday wax ku yimaadaan way ku xalinaysa hadaa shaqaale u baahatana ki ka shaqeynayay ku haysa qaab noocaas inaan laakiin inaad salaano kale product iibisa waxay kaaga baahantahay investment aad u culus diwaan ku tala jirnaa investment safe baan leenahay waxyaabahan aanu imika doonaynaa inaan ku guuleysano waa tan corona na soo maray anagoo bilawa waxaanu kaga galgalanay wixii noo yaalay suuqyar geysan ka shaqeynayo baaqlayaashu way gubtay waxaanu kaga dabaalnay wixii noo yaalay abaariyo dagaal ay imika jira haddana wax noo yaalu ma ku dhaafayna isla markaa safe baan leenahay markaas aan ugu tala galayno laakiin hadda dakhligiinu u xadidan yahay yes dukaan tusaale ahaan oo kale markaad u baahan tahay kamaradaha iibinaya oo qalabkii isku dhamaystiran waxa laga yaabaa lacag kuusan oo xoog inaad u baahan tahay yani waxaan u baahanahay realistic sifia haddaad in iyo soo iibsato ama darsin ama laba darsi soo iibsato qaali bay kugu noqonaysaa oo lama tartami karaysid qofka tusaale ahaan wax badan soo qaadaya marka yani xoogga inaad saarto business ka service ka iyo inaad culays saarto maaragtay investment iyo maaragtay wax farabadan aad saarto oo kalbadan u qararto miyaanay kaala haboonayn inaad service kaaga meesha aad xoogga ku leedahay iyo maaragtay aqoonta inaad xoogga saarto waa run ka baqaysaa inay may waa run in laga baxo may waa run service waa waxa kaliya imi ka gundiga noo shaqada noogu badan aanu qabna weeyaan sababta problemka aan ugu keentay inaan training u gudubna waa inay kuuri source of employee baan u baahnaa sababta jiri doonta nagu qasbaysay inaan product ay keenaday waa anaga waxaan ka shaqeynaa telezone may ku eekaatay imika inay hadalkun ku deysay sababta wax walba dhex gashay haday tahay gaadhigii haday tahay hadalkii dhaweeyihii taxiga wixii booda ku jirta marka maxaa noo diiday anagu waliba technology kariyan ku hoobanay anagu oo kuuri product service iyo training oo technology hadoonba doonayo bakhaar baan furayaa waxa kumaan odhan
مرحبا يونيكنس كاسون بان كود دالين اينا نو باهيدي سيبو حنا ان شاء الله بإذن الله تعالى صدح سؤال بان جعلنا كوي جيب وجعلنا اذو بقيتو واي شان واحد حسطي لو دي كوني الله تنكي حليقي كوفر نايتينك انا اطلق القلتين دور الفجري سوما ها حليقا وحليقي شركتها اي تي بروفايدرز كاماس تكنولوجيا كشقيه اي معاشي وبدنا اي هلال سيفيا سنة شركه زوم وكله سيوريكس لا بقول مليون دولار بي سنه كاهش سيفيا يدو سوقا وحليقا واستغنا واد سوق جري باهي بدنا لو قبي تكنولوجيا ولو غوري بحق التكنولوجيا ان ادغي بدنا لو قبني عاد ادغو ولا قلقلتيد معاش بدنا هيلميد way taasi waa mido 2020 horta markaan ganacsiga bilownay suumnade online service weeyaan iyadu ma qabato anuu kamarad baan ku soo xiray bakhar bakharkiina waa tan la yiri la isku maymanay xidba adeeg directly aan horta anuu qabanay marka mid kale way jirto marka laftigeeda galgalashada waxayna keentay inaanu bal online bilownay online kii lagu wadayay waan sirri bal adeegan service kan online ma ku yibin kartaano tobar aan qaban jirnay baan qaarkood online ka dhignay on record garayno website gelin abdirahan haasi waanu yimid aniga oo marketing oo ku wari warbal waxaan aan sameeyay ila eeg bariga oo adeega aan doonayo inaan ka iibiyo marketing ahaan baan ugu yimid tii markaa waxay dhashay bade inaan anagu waxaan dhex geli karin adeega iyaguna aanu online ahayn oo wax lagu soo dhaliyay fargarayn aanu hayna anagu aanu qabanno shaqo toos oo haambihaan oo goobta lagu ugu yimid raa waxay noqotay deeg haambihaan tii oo tan la kala xarode horta meesha kiradun ka bixiya iyo wixii yaraay kale lagu noolaanay taas waa business yaba halka aad leedahay suum ba kacday imisa business ba kacay maya imisa kacay suum oo kaliya faa'iido soo ma laakiin imisa kacay oo iswaay anigu waxaan garanayaa imisa dhalinyaro nala bilaabay business inuu coronahaasi la qayba imika business koodi meel ay kaga sheekeyeen aan garanayn marka shirkad kaliya faa'iido ay samayn kartaa laakiin inta business xidhmay ba ka badnaa coronahi way su'aasha labaad waxaad sheegtay in CCTV kamaraha aad marka la idinka dalbadaad soo xidhaano soo rakibtaan CCTV een ma waxaad ka duushaan codsiga qofka idinada CCTV kamaraha noo xid mise siyaasadii qorshe ka yeela oo meelaha qaar ayaydan ku xidhan mayde siyaasadii qorshe uu ka yeela way nala wadaag CCTV kamera marka la xidhayo ethics bay leedahay laftigeed waxa dhacda anaga mararka qaar hadaan idaan waan xidhayo ninkasta meesha ugu jira ku xidhan maal qolka hurdada aad ugu jira ku xidhan ka yeela de aniga wax soo gaaray waxa dhacday isbitaal baan u tagnay isbitaal baan u tagnay wuxuu dhigu CCTV camera ay xidha marka wayn aqoonti ag socoto qofka service ka bixinaya wayn waxa kaga soo noqonaya garan karaan moogti doktorki wuxuu nagu yiri markii uu qiimeeyay qolku dadka ku baadhayeen xabadii ugu xidhay wuxuu saa ku doktor qolka meed dharkan dad unta dharka ka dhigaysa dadku waa bad mudaysay de maadiga ka masuula waxaan aad u dibada hadhow soo baxaa baan ku yiri marka anagu halka ku xidhmeen cid kale ku xidha doono ama anagu halka ku xidhmaaye estimation meesha aan ku sameeyo de goobti ku haboon aan ku xidho marka hadaan ethics lahayn ama waxyaabo qaar aan dhigan meel kasta waa lagu rakibayaa oo deewta marka suuqa dad badan baa kugula jira si fiican weliba waa taxday dadka kugula tartamaya aad iyo aad maxaad si leedahay iyagu way kaaga wanaagsan oo mudan inaad u kaga deeto wallahi horta de niman office qurux badan oo kaayaga ka qurux badan oo lagu soo dhiirin business waxa la yiraahdaa dad maalgelin samayso de meel wanaagsan oo lagu soo hagaaga raislayaashii oo inaga arkayna labada raisna markaad soo warato ishaad soo jiidataad galaysa marka nimankaasi way inaga office qurux badan yihiin meel wanaagsan oo strategy ku yaalaan oo dabaq yar baan weli saaranahay intaa mooyaane teamka iyo brandka iyo meel muumi laga garanayo iyaga laga garanayn baa jira iyadoo meeshaasi hadana qurux badan tahay marka office ka yar bay inaga wanaagsan yihiin anaguna aan sinidhi iyo cabdiraxmaan baa ka faydno expenses badan ha gelinina meesha marka inaan wax soo saarnaan rabnaa ayaa doon wixii meesha ku celiyo waxay noqonaysaa waxba ma samayn karno marka thank you salaam alaykum aad buu maasay tartamaha muumin tech waa tartanku meel xiiso badan buu marayaa waa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee sanadka 2023 ay ku tartamayaan ganacsato kala duwan oo ah ganacsatada waqtigii dambeeyay ganacsiga bilaabay oo bangigu ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo si ganacsiga sidaas ay u horumaraan ama horumar ballaaran u sameeyaan waxaan u mahadnaqayaa xubnaha guddiga halka fadhiya waqtigooda qaaliga ah inay siiyay iyadoo inaa madasha ku sugan waxaan barnaamijka challenge taasina ku soo gabagabeyno barnaamijka la xisaabada kala mid ka horinta kulma dhamaantay waxaad ku dhaafnaa rabadaan kariim walaal safarkaygii turkiga saacadaha ka haray
لعقت أنت لاعب سفر لمجل كريو وحن دوني لعقت هنا كوسي ديبو سأدي قصة ضبطت وهدهوي تلفك عروتها كلها هيستة هيجي قبل واي ولا على صديق البحر سكان قط مانتها هد ما لقيت تجي وركا أتكشى كانس محل عقل قاس ضبطت رأيه تلفن أتقص هذا شكو جهولة صوت تنبرين من بعد نقطة هالفضين وهل كي أتكتبه حولها كي كده بس ديسة وأنكم بابا كلها لعقت عندك تاء ما يجي قصة ضبطت رأيه بلينا ماري كسر دولة بريفير بنك مهينك عاوية إيه دمستر كاربان وباهنا هذا الضلبو وهذا هل